تو واقفين تراس كل الواس اكبر الله goobtan idin muuqataa waa balabalo loogu talagalay masaajid kuna taala deegaanka dhagaxyacado ka tirsan degmada Wardheer ee gobolka Doolo xilli aan dhawaan halkaas safar ku tagay ayaa ku tukaday masaajidka ka sameysan balabalada bulshada deegaankaas ayaa haata waxay codsan inay ugu horeeyaan culimada cuqaashii waxgaradka deegaankaasi in loo dhameystiro masaajidka labada mitir taagan oo iyagu ay si isku tashi u dhisteen waxayna codsi u direen bulshada Islaamka meel kasta oo ay joogan in loo soo gurmado deegaankan oo helo masaajidka aan hadda waad aragtaan waxaan ku tukanaynaa balbaladan muslimiinta waxaan ogeysiinaynaa saa u jeedaan dadkan hadda tukanaya balbalay yar baan ku tukanaynaa marka qolada tukato qolaha baxaysa masaajidku waa naga qabiyo waa kan oo dhinacaygan bidixda uu ka muuqdaa intaan waxa soo gaarsiiyay dadkan baadiyaha oo magaaladan degan abaaraha ka soo baxay welina ku jira inta yar bay awood u heleen inay qabtaan intaasan soo gaarsiinay haddana waxaan lahanay waxaan ku dhaqaajin lahayn oo intaa aan ku taamiyeeli lahayn muslimiinta waxaan ku codsanaynaa muxsiniinta inay naga caawiyaan masaajidka insha allahu tacaala ay dhammaystiraan maxaa yeelay waa bayd ilaahay baydka ilaahayna wuxuu u yaalaa meesha oo u dayacan yahay oo sugaya oo dhammaystir ka rabaa muslimiinta meelay joogaanba inamaa yacmuru masaajida allahi man aamina billahi walyowmi laakhir man banaa masjidan lilaahi bana allahu baytan mithlahu fi ljanna wiyo nabigu sal alay slam hadda waxaynu ka soo baxnay balbaladii aynu ku tukanaynay oo dadka qaadi weyday waxaynu hadda dhex joognaa masaajidkii inoo socdo cusba aynu dhisaynay magaalada sidaa aragtaan masaajidka waxa dhex joognaa qabyo ah dadka caradan jooga oo hadda magaaladan ku nool awooddoodii iyo waxtarkoodii waxay hadda noqotay intaa way dhaafi weyn masaajidkii waxaan usoo bandhigaynaa dadka muslimiinta oo muxsiniinta meelay joogaanba adduunka ka nool yihiin masaajidkaas ciddii wax gashanaysa inay taakulayso oo wax ku darsato aad iyo aadna ilaahay waxaan uga baryaynaa qofkii masaajidka waxgeliya ilaahay baa subxaana wa tacaala kolay u ballanqaaday nabiguna waa sheegay beyd baa looga dhasayaa jannada in ilaahay subxaana wa tacaala jarsanayna sida sheekhu uu soo dhigayba muslimiinta ama dabad ha jireen ama daakhal ha joogeene inay masaajidka ka qayb qaataan oo ay dhammaystiraan qabyada ah intaasay noqotay masjidkan aan dhex taagannahay laba jeer la dhisay mar hambiya hotel kala dhisay marna wax la dhisay intaas hadda gacanta lagu hayo waxaanu codsanaynaa oo muslimiinta masaajidda jecel ka codsanaynaa dalka iyo dibaddaba inay na caawiyaan oo ayaguna aakharadooda ka faa'iidaan annaguna adduunka kaga faa'iidno wixii ka dambeeya sidaasaanu codsanaynaa masaajid dadku waxay ku tukanayaan balabalaad yartaa halkaa ku taalla oo marba ingelisaa mar in tukato in kalaa tukanaysa haddana waxaan ugu baaqayaa cid kasta khayrka jecel waan ka wada shaqaynaa arrimaha khayrka in masaajidka halka maanta gaarsiiyey labada mitir maanta jooga in la dhammaystiro qofkii hal door ku darsada insha allah waa soo sheegaynaa sadaqaduna maalka ma nusqaa mise way siyaadisaa siduu sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka aan dhisno masaajidka aan ka soo qayb qaadano aad iyo aad ba maaystay salaam